gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaranka mudane dalayte maxamed dalayte ayaa booqashada uu uga bilaabay waddanka marok booqashadan ayaa daran ama qayb ka ah kor u qaadida iyo xoojinta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya jabuuti iyo marok gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaranka mudane dalayte maxamed dalayte ayaa kula kulmay dalka marok dhigiisa dalkaasi marok oo ay ka wada hadleen iskaashiga iyo xiriirka iyo khibrad wadaaga labada baarlamaan ee walaalaha iyo saaxiibka ah gudoomiyaha golaha wakiilada dalka marok rashid talbi ayaa soo dhaweeyay iskaashiga xidhiidhka labada baarlamaan ee jabuuti iyo marok.